Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan. Ramadaan mubaarak. Ku soo dhawaada warkii galabnimo ee TV-ga Star. Warku wuxuu idinka imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Star ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Maxamed Cumara. Warkii oo kooban. Madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo qasriga madaxtooyada ee Soomaaliland kulan kula qaatay qaar ka mid ah culimada diinta dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac. Xisbiga mucaaradka ah ee waddanina waxa uu ku baaqay in la sii daayo xildhibaano golaha deegaanka ah oo degmada Saylac ku xidhan. Wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliland Maxamed Ibraahim Qabiye Tirre ayaa shaaca ka qaaday in uu tartami doono guddoomiyaha xisbiga kulmiye wixii ka dambeeya marka la gaadho doorashada madaxtinimada ee dhowaan dalka ka dhici doonta. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa laga furay xarwo loogu magac daray Burco Baby Center. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa sheegtay inaanay wax hakadi ku iman doonin wadahadaladii u dhexeeyey iyada iyo ra'iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeenna ugu doorka roon leh. Ha yeeshee intaynaanu gelin qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Ku soo dhowaada qadar xayaysiisa.